warahmatullahi wabarakatuh dhammaan mas'uuliyiinta kala gidisan ee nagala soo qayb gashay barnaamijkan aad ku quruxda badan ay idiin soo agaasintay shirkadda casriga caalamiga ee Somtel Soomaaliya ganacsatada qaybahooda kala gidisan bahda saxaafadda mas'uuliyiinta shirkadda sidoo kale dadweynaha kale ee nagala soo qayb galay munaasabadda qof walba magac iyo meeqaan huban oo barnaamijkeena qaybka ganacsatada dhalinyarada daayarta ururka haweenka guud ahaan qaybaha kala gidisan ee bulshada aad iyo aad aan idin salaamaynaa waxaan idinku salaamaynaa salaanti islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan diiran kadib waxaan si toos u gudagali doonaa insha allah barnaamijkeenan aadka u quruxda badan aanu idiin soo agaasinay shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad aragteen sanadan 2019 in dardar gaara ay la soo baxday waxay ahayd bishii maars dabayaaqadeedii inaan idiin soo bandhignay saddex adeeg oo aad u waaweynaa oo kala gedisnaa dabcan adeega 3G iyo adeega la wadaag iyo adeegyo kaloo dhowr ayaan idinla wadaagnay sanadkan intaan ku gudi jirnay waa saddex jeer oo kala gedisan ayaan bandhig adeegay samaynaynaa haddana sida aad aragtaan boorka gadaasheeda ka muuqda laba adeeg oo cusub ayay shirkaddu idiin soo biirisay idiin soo kordhisay insha allah si toos ayaan bulshada ula wadaagaynaa waa adeega Murad Plus oo hadda gadaasheeda ka muuqda waa bandal isdhinaca dhaatada la xidhiira dhaato aad u qiimo jaban in badan oo macaamiisheena ka mid a waxayna weydiin jireen dhaato kira ah ma haysaan waan haynaa insha allahu tacaala maanta ayaan si toosa xariga uga jaraynaa waxaad heli kartaa maalinle waxaad heli kartaa late night bandal u gaara habeenka saqda dhexe oo ka bilaabanaya 6 saac ilaa laga gaaro 12 subaxnimo sidoo kale waxaan idiin sii deynaynaa mid toddobaadla ah oo aad arki doontaan baagijyada kala gidisan sidoo kale mid bilo ah ardayda waxaa jirto bandal gaar ah ugu talagalay oo aad u qiimo jaban $1 $1 $3 ardayda soomaalidina aad ula bici doonaan iyo mid bilo ah sidoo kale waxaa jira dadka jeebooyayaasha iyo ganacsatada bulshada inteeda kale VIP personska iyagana bandhalo u gaar ayaa lagu talagalay Somtel mar walba waxay diyaar u tahay inay ajiibto baahida dadweynaha iyadoo la imaanaysa proactivenimo iyo inay ka horeyso rabitaanka dadweynaha mar walba ay u keento waxa ay daneynayaan sidoo kale dadka ganacsatada iyo daayarta qaybahooda kala duwan ay daneynaya halabuurka ganacsi waxaan u abuurnay adeega kale aan ugu magac darnay kobciye magacaba ka garo sida boorka ku xardhan jaranjarada waa kaa garo aabada samaynaysaa adeegyadii shirkadda aad iibinaysaa simikaarkii iskaraaj kaarkii dhaatada qaybeeda kala gedisnaa islamarkaana dhaqaalo fara badan iyo commission ayaad ka samaynaysaa insha allahu tacaala dabcan intaas iyo in kasii faahfaahsanba mas-uuliyiinta shirkadda ayaa inoo qaadaa dhigi doona oo hordhaca iga tahay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay labadaas adeeg inaan ku soo bandhigno insha allah si toos ayaan u gudagalayaa barnaamijka waxaynu ku daafuran doonaa aayadaha qur-aanka kariimka waxaan halkan uga yeerayaa walaalkeen axmed cabdiraxmaan xaaji aadan taajir oo aayadaha qur-aanka kariimka inagu daafuri doona axmed waxaan leeyahay marxaba soo dhow walaal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العظيم aadi aad ugu mahadsanahay kaasina wuxuu ahaa walaalkeen axmed cabdiraxmaan xaaji aadan taajir oo aydaa qur-aan kariimka inagu dahrogaya aadi aad ugu mahadsan yahay insha allah si toos ayaan munaasabadeena u gudagelaynaa kaalimo kala gedisan ayaan insha allah kusoo qaadan doonaa faallo ku saabsan adeegyada lasoo kordhiyey taariikhda iyo hidaha adeegyada kala gedisan ee shirkadda isgaarsiinta Somtel laakiin qaybta ugu horeysa waxaan jecel nahay insha allah inaan kusoo dhaweeyo mudane xasan rashiid oo loo insha allahu tacaala adeegyada kala gedisan ee daafur inoogu samayn doonaa marka mudane xasan rashiid soo dhowa ayaan leeyahay waa dabcan mas-uuliyiinta xafiiska qaybta farsamada ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ayuu ka mid yahay gudoomiye kusoo dhowo waayahay gudoomiyaha wuxuu nagala hadli doonaa sooyaalka iyo horumarka dhinaca tiknoolojiyadda iyo adeegyada kala gedisan ee shirkadda soo kordhisay mudane gudoomiye kusoo dhowo bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin marka hore waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladan ama war saxaafadeedkan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiinta Somtel
iyo saxaafadda ka soo qayb gashay halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la soo sheegay, runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan ka qayb galno oo aan goobjoog ka ahaano xafladdan lagu daahfurayo adeegyo dheeraad ah oo ay shirkaddu soo kordhisay. Sidaad ogtihiinba, shirkadda Somtel waxay mar walba hormuud ka tahay casriyeynta iyo horumarinta adeegyada isgaarsiinta. Waxaad ogtihiin shirkaddu inay hormuud ka ahayd adeega daatada la yidhaahdo, ee data internetka lagu isticmaalayo oo noocyo kala duwan leh, weliba 4G-ga ay runtii hormuud ka ahayd. Sidaad la socotaanba, wadanka Soomaaliya guud ahaan wuxuu ka mid yahay wadamada Afrika, marka la fiirinayo wadamada adeegyada isgaarsiintu ay casriga yihiin ee noocyadii ugu dambeeyay laga isticmaalayo. Sidoo kale Soomaaliya hormuud ka tahay xagga qiimaha, oo maanta marka la barbar dhigo adduunyada kale aad bay u yar yihiin meelo la mid ah xagga qiimaha. Runtii fursadda intaa la'eg, Somtel runtii qayb weyn bay ka qaadatay in adeegyadii ugu dambeeyay Afrika laga isticmaalo, haddana in qiimuhu uu ka jabnaado marka loo fiiriyo Afrika. Somtel waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya ee kaalinta ugu weyn ka qaatay dhanka horumarinta adeegyada isgaarsiinta. Sidaad ogtihiin, sanadkan shirkaddu waxay soo kordhisay adeeg la yidhaahdo 4G Plus, oo ah runtii adeeg ku cusub wadanka oo aysan weli shirkaduhu soo kordhin. Somtel keliya ay ilaa iyo hadda ay tahay shirkadda keliya ee bixisa adeegaas 4G Plus ama LTE Advanced. Insha Allah, sidoo kale shirkaddu waxay ku hawlan tahay inay adeegyada sii casriyeyso. Sanad walba waxay ku mashquulsan tahay in adeegyo intii ka ballaaran ka horumarsan inay soo kordhiso. Sidoo kale shirkaddu runtii waxaa barbar socda taas, oo iyaduna ay ku mashquulsan tahay shirkaddu inay mar walba soo kordhiso adeegyo dheeraad ah ama value added service waxa la yiraahdo, oo hadda maanta aynu u joognay halkan inaynu daahfurno adeegyo dheeraad ah. Si aad la socoteenba, waxaa horay ay shirkaddu u lahayd oo ay soo kordhisay sanadkan adeega 4G Plus. Sidoo kale waxay soo kordhisay in sim card-ka 4G uu automatic active uu noqdo, oo maanta aynaan u baahnayn in ABN iyo la geliyo magacii la geliyo, oo qofku marka uu geliyaba uu horay uga shaqeynayo. Adeegyada muraad iyo kaafiya ka mid ah adeegyadii horay ay isoo kordhisay, ee runtii aada loogu diirsaday oo shacabku iyo dadweynuhu runtii ay aada u jeclaadeen, iyo Jimca Mubaarak iyo Abaal. Waxaan rajaynaynaa sanadkan soo socda, haddii Ilaah yiraahdo, shirkaddu inay ku mashquusho, waxay ku mashquuli doontaa inay adeegyo aada u badan ay soo kordhiso. Waxaan dhihi karnaa sanadka soo socda insha Allah wuxuu noqon doonaa sanadkii adeegyada dheeraadka ah ay shirkaddu soo kordhin lahayd, oo ay weliba ay noqon doonaan adeegyadaasi adeegyo danaha shacabka ka turjumaya insha Allah. Sidoo kale shirkaddu runtii dhanka tayada marka la fiiriyo, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu horreeya oo xagga tayada maanta lagu diirsaday, oo tusaale loo soo qaato maanta speedka internetka adeega marka loo fiiriyo shirkadaha kale, tusaale loo soo qaato in Somtel ay tahay shirkadda ugu wanaagsan xagga internetka. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan horumarkaas sii wadno. Waxaan runtii mar labaad aada ugu faraxsanahay maanta inaan adeegyadan cusub ee dheeraadka ah la daahfuro, oo insha Allah gadaal laydinka sharixi doono haddii Ilaah yiraahdo. Intaasaan kolay ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineer Xasan Rashiid, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dabcan
sooyaalka adeegyada shirkada isgaarsiinta Somtel iyo horumarka dhinaca tiknoolojiyadda aan ka sameynay iyo Afrika ahaan shirkadaha maanta ugu jaban ee ka jira inaan nahay Somtel. Sidaa kaba qabtaan, waa shirkadii ugu horeysay adeega 4G waddankan ka hirgelisa Soomaaliya. Sidoo kale adeega 4G Plusna waa shirkadii ugu horeysay ee ka hirgelisa adeegyo kala duwan oo haldoora. Sanad gudihiis in 3 jeer bandhig adeeg aan idiin sameyno waa dareemi kartaan, yacni waa karti iyo hawlfurnaan shirkadda ay muujinayso. Waa lagu mahadcelinaynaa maamulka sare iyo mas-uuliyiinta shirkadda sida ay isugu howleen, sidoo kale shaqaalaheena oo si daahfuran ula macaamila macaamiisha. Iyagana waxaan leenaa waad mahadsantihiin insha allah. Sidoo kale madax qaybeedyada iyo mas-uuliyiinta baranjiyada oo had iyo jeer u taagan qancinta, raalligelinta iyo si daahfuran inay ugu adeegaan macaamilka, waad mahadsantihiin ayaan leenaa insha allah. Magac qurux badan ayaa Somtel ka gudbiseen. Waa yahay kaalmaha kale ayaan jeclahay inaan si toos u abaarno insha allahu tacaala. Adeegyada cusub aan soo kordhinay ayaan rabnaa in tafaasiil ballaaran idinka siino insha allahu tacaala, tafaasiil ku saabsan adeegyada cusub ee shirkadda soo kordhisay oo si faahfaahsan ay u qaadan doonaan baada saxaafadda. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, mudane Yuusuf Maxamed Cumar Yuusuf Carab. Mudane gudoomiye, waxaan leeyahay soo dhaweeyo insha allahu tacaala, adiga ayaa inoo qaadaa dhigi doono adeegyada cusub aan soo kordhinay oo boorka gadaasheena ku yaala iyo standboardyada stageka yaala intaba ku wadacad. Kusoo dhawey mudane gudoomiye. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتي حسلي هاي مانتا مناسبة دان آد كوبا لاران وحيابا أوقابا نوعا كميدا إن برشد الصوماليات شركة إزغارتين سامتيل أديجاد عصوبة يسوكو بسي إن أن رغوصو باندقنو ونا قادان دقنو إن أو أغادان مرور بو شركة إزغارتين سامتيل إن أو تاغان تهي سيدي برشد الصوماليات إدوغا جواب لهيد بايها إي قبان nooc walba isugu jiraan bulshada. Horey shirkadda waxaa lagu yaqiinay inay isbeddel ku sameyso xagga isgaarsiinta oo horena loo xusay. Waxyaabaha aan rabno maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah 2 adeeg oo runtii aan dhihi karno bulshada qayb walba oo ka mid ah faa'iido u leeyahay. Adeegyadii hore lagu yaqiinay shirkadda waa sidoodii, adeegan wuxuu noqon doonaa adeeg dheeri u noqon doono oo ay ka faa'iidaysan doonaan qof walba oo ka dhex arkay dantiisa. Adeega koowaad ee aan rabno maanta inaan soo bandhigno waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano Murad Plus. Hore waxaa u taqaanay Murad oo aad loogu diirsaday, haddana waxaan ku darnay Murad Plus. Haddii aan si hoose u galno, Murad Plus muxuu yahay? Muxuu isaga duwan yahay adeegyada kale? Murad Plus waa adeeg ka kooban 12 xirmo. 12-kaas xirmo haddana waxaa loo sii qeybiyey hadba baahida bulshada ay qabaan. Haddii aan ku bilaabo qaybta koowaad, waxaan ugu talagalnay ardayda waxaan siinay 2 xirmo. Labadaas xirmo qofku wuxuu ka faa'iideysan karaa $5 iyo $1 uga faa'iideysan karaa. Qofka maalintii wuxuu heli doonaa haddii xirmada noocaana uu rukunto $5 wuxuu ku heli doonaa 900 MB. waxaa u raaci doono daqiiqado 10 daqiiqo free ah iyo SMS free ah. Sidoo kale haddii $1 qofku uu ku shubtana wuxuu qaadan doonaa 2.3 GB. sidoo kale waxaa u raaci doono daqiiqado free ah oo ilaa 20 daqiiqo gaarayo iyo 10 SMS. waxaa jiro adeeg kale oo aan ugu talagalnay dadka saacadaha dambe sameeya inay wax download garaystaan ama upload sameeyaan, sida macnaha inay shaqaystaan saxaafad oo kale ugu badan tahay. Adeeg shaqaynaya saqdada habeenkii 12-ka ilaa iyo subaxdii 12-ka saac inta u dhexeyso. Adeeggaas isagana waxaa ku jiro xirmo ah 2 xirmo kale ah $3 qof ku heli doono 10 GB iyo sidoo kale $10 ku heli doono qofka 10 GB. Xirmooyinkaas qofku wuxuu isticmaali karaa muddo 7 ah ama muddo 30 maalmood ah, hadba midka uu doorto baahidiisa ay kaafiso. Xirmooyin kale oo muhiimka iyagana soo kordhin waxaa ka mid ah xirmada loo yaqaano qalinka ama silver package oo ka kooban ilaa iyo 3 qaybood, $2, $3, $5. qofka haddii $2 uu iibsado wuxuu heli doonaa guud ahaan 5 GB. maalintii waxaa u soo dhici doono ilaa iyo 730 MB, 60 daqiiqo hadala iyo 30 SMS. haddii uu iibsado qofka $3 wuxuu heli doonaa guud ahaan 7 GB, maalintiina wuxuu heli doonaa 1 GB oo dheeri ay u tahay 80 daqiiqo iyo 40 SMS. haddii qofka uu iibsado $5, qofku wuxuu heli doonaa 12 GB, maalintii wuxuu heli doonaa 1.7 GB ama 1.7 GB. waxaa dheeri u raaci doona 10 daqiiqo hadal ah iyo 40 SMS. marka
adeegyadaas aan soo sheegnay guud ahaan qof wuxuu heli doonaa GB aad u badan, haddana maalin walba wuxuu heli doonaa waxyaabo dheeri ah oo free ah u soo dhici doono oo baahida maalinkaas qofku ku filan. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeeg kaloo loo yaqaano adeega dahabiga, xirmo ka mid a xirmada dahabiga oo qayb ka ah, waxayna ka kooban tahay ilaa 3 xirmo. Xirmada koowaad waa $10, qofku wuxuu heli doonaa 36 GB. xirmada labaad waa $20, wuxuu heli doonaa 45 GB. xirmada saddexaadna waa $30, wuxuu heli doonaa 75 GB. maalin walba marka 75 GB waxaa kuu soo dhici doonto qayb ka mid ah 75 GB. tusaale $30 waxaa kuu dhici doona maalintii 2.5 GB. haddii aad rukumato xirmada $20, maalintii waxaad heli doontaa 1.5 GB. haddii aad rukumato xirmada $10, maalintii waxaad heli doontaa 800 MB. mar walbo aad xirmo rukumatana waxaa kuu raaci doono daqiiqado iyo fariin qoraaleed free ah ama lacag la'aan ah. xirmada ugu dambeyso waa xirmada loo yaqaano xirmada diamond package. xirmadaas waxay isugu jirtaa 2 qaybood, $10 oo qofku ku heli doono 420 GB ama $100 oo qofku heli doono 240 GB. maalintii haddii qofku u rukunto xirmada $10, wuxuu heli doonaa 4 GB iyo 350 daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed oo free ah oo lacag la'aan ah. sidoo kale hadduu qofku rukunto xirmada $100, wuxuu heli doonaa 8 GB maalintii, sidoo kale 350 daqiiqo iyo 150 fariin qoraaleed oo free ah. xirmooyinkaas waa xirmooyin aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan inay ka faa'iidaystaan. hadba baahida adiga markaas aad qabto xirmadii kaafin karta ayaa dooran doontaa. qaabka lagu shubanayo waxay noqon doontaa sidii hore ee adeegyada lagu shuban jiray abaal uu dhinac kala mid yahay. qofka wuxuu ku shubanaa scratch card, e-dahab ama easy road, hadba midkii uu haysto iyo adeega kobciya uga shuban karaa, kadibna lacagtaas ugu jirto wuxuu u rukuman karaa xirmada noocan ah. xirmadan waxay isugu jirtaa mid todobaadle ah, bille iyo maalinle, hadba baahidaada adiga yaqaano midi ku kaafin karto. adeega noocaana ma aha adeeg ka jiro dalka Soomaaliya, waa markii ugu horreysay shirkadda ay soo kordhiso. dalalka dariska way leeyihiin. waxaan rajaynaynaa in bulsho badan ay ku dirsan doonto. sidoo kale adeega labaad ee aan rabno maanta inaan soo kordhino waxaa ka mid ah adeega loo yaqaano kobciye. adeega kobciye waa adeeg loogu talagalay bulshada in ay ka sii faa'iidaan oo dakhli ay ka sameeyaan, gaar ahaan dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda in ay faa'iido ka helaan. adeegan wuxuu isugu jiraa 2 qaybood. qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa e-dahab reseller. qofka lacagta ugu jirto koontada e-dahabka ayuu wuxuu u ruganayaa airtime, taas oo u noqon karta data ama voice qofka uu ka iibin karo hadba midka uu rabo, wuxuuna ka heli doonaa faa'iido ka badan faa'iidooyinka laga helo adeegyada kale, oo qofka wuxuu heli doonaa 16% oo commission dheeri ah haddii xirmooyinka noocan uu iibsado. sidoo kale waxaan raacsan adeeg kale loo yaqaano usage commission, kaasoo aan ugu talgalnay dadka ganacsatada ah, macaamiisha ay abuuraan ay leeyihiin in wax soo saarkooda ay wax ku yeeshaan. macaamiisha adigaad abuurto hadba isticmaalka ay sameeyaan waxaad ku heli doontaa commission oo shirkadda ma wada qaadan doonto wixii laga faa'iido bulshada ee qayb ka mid waxay dib ugu soo celisay bulshada inay ka faa'iidaystaan. xirmada noocaasa qofka markii adeega noocaana uu rukuntana wuxuu heli doonaa 3% hadba isticmaalka macaamiisha adigaad abuurtay ama adiga ha kaa iibsadaan ama qof kale ka iibsadaan, laakiin mar walba waxaa muhiimadda iska leh qofka macaamiilkaas abuuray. soo marka adeega kobciye, qofka markuu doonayo inuu furto waa inuu tagaa xarunta ugu dhow ee Samtel, iska diiwaangeliyaa, kadibna si xurriyad leh xilli walba iyo goob walba uu joogo. qofka marka adeegan markuu rukunto wuxuu si xurriyad leh uga faa'iideysan doonaa ganacsigiisa meel walba uu joogo iyo saacad walba. qofka marka adeegan markii uu qaato wuxuu heli doonaa marka xurriyad ganacsi oo xilli walba iyo goob walba uu joogo oo isticmaali karo kana sii faa'iidi karo. soo marka labadan adeeg markaan isku soo duubno, adeega Murad Plus iyo adeega kobciye, waa 2 adeeg oo aan isleenahay bulshada laga bilaabo maanta wuu u furan yahay, wayna ka faa'iideysan karaan. sida hore la idinkugu sheegayna shirkadda mar walba waxay diyaar u tahay in ay ka jawaabto cabashooyinka iyo baahiyaha dadka ay qabaan.
waxaan marba ku hoolanahay sidaan u soo kordhin lahayn adeegyo cusub oo waxtar u leh sida adeegyada noocan oo kale ah. Aad ay u mahadsantihiin. Waxaan leenahay mar walba si qofka uu ula jaanqaado dunida tagtay, mar walba weelkaaga ahaado simkaarka Samtel, isticmaal adeegyada Samtel. Aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaan yahay madaxa xafiiska suuqgeynta iyo xiriirka guud ee shirkadda isgaarsiinta casriga caalamiga ee Samtel, mudane Yuusuf Maxamed Cumar Yuusuf Carab, oo aad inoogu soo koobay faahfaahin dheeri aanay naga siiyay labada adeeg ee shirkadda soo kordhisay. Adeega kobciye magacaba ka garo ganacsigaaga ayuu kobcinayaa, dakhligaaga shaqsiga markaad iibinayso adeegyada shirkadda isgaarsiinta Samtel ayaa aad u kordhaya, sarukac baahsan ayaa samaynaysa, bishii intaasoo kun ayaad faa'iidi kartaa malaayiin doolar. Isku day inaad noqoto qof markaa adeega iibiya, risaal raaco oo ajan waa shirkadda insha allahu tacaala ka faa'iidaystay aan idin lenahay. Waayahay maadaama mas-uuliyiinta shirkadda kelimadii soo dhaweynta iyo faahfaahinta adeegyada aanu siinay, iyo sidoo kale markaa horumarka tiknoolojiyadda aan ka sameyno qaybta farsamada aan siinay, bal dhinacii marti sharafta waa lagama maarmaan iyagana inaan qaadano, bal iminkana insha allahu tacaala kelimadda marti sharafta ayaan jecelahay si toos inaan jaams u siiyo oo aan hortiina soo istaajiyo mudane Aadan Cabdi Cumar oo ku hadlaya magaca marti sharafta. Mudane gudoomiye, waxaan leenahay soo dhaweyn insha allahu tacaala adiga ayaa matali doona dhammaan ganacsatada qaybooda kala gedisan, ururada bulshada, mas-uuliyiinta qaybooda kala duwan. Soo dhaweyn waan leenahay mudane Aadan, hadduuna maqlay. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، ضمان خيار تشرفت له مرت شرفك يا ملاحظة شكد الصمتل إيش جرسين الصمتل أدبا وسلاما يا محمد كسلاما يا سلام تسلام كواها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي عن كهذا لنا شركات برامج كأي كانت مانتن وعز دنتي. waxaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxa marketingka, qaybihiisa kala duwan, madaxda sharafta leh marti sharafta saxaafadda guud, iyo anigoo ku hadlaya magacayga Aadan Cabdi Cumar kuna hadlaya magaca All Agency ee qolooyinka iibiya daatooyinka kala duwan. Marka haddii aan ka hadalno barnaamijkan shirkadda inoo keentay, haddaan nahay All Agency waan soo dhaweynaynaa. waxaan kusoo dhaweynaynaa maadaama aan nahay anugu dad ku midaysan mabda'a All Agency, kana shaqaysta daatooyinka iyo qaybaha kala duwan, lana shaqaysta shirkadaha kala duwan ka jira Soomaaliya oo aan ka shaqeyna hal shirkad keliya. Horumar kastoo inoo keenta shirkaddeena sharafta leh waan soo dhaweynaynaa, iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeeda wanaagsan. Haddii aan ka hadlo Samtel ma joogta heerarka sanooyinkii aan soo dhaafnay, sida laga dareemi kara maalmahan waxay u socotaa howlaheeda cawliyay ku socdaan. Horumar kastoo shirkada ka jira Soomaaliya hore socodkooda waan soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala, oo ma diidanin shirkad walba inay horumarto, ha ahaato Samtel iyo kuwa kale ka duwanba. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin adeegan hadda shirkada cusub ee noo keentay, iyo waxyaabaha kale ka duwanba, iyo isloodka hadduu noqon nahay, hadduu idahabka noqon nahay, iyo barnaamijka agensiga lafta u bixiya ama shaqsiyan lafta u bixiya kana duwaa gashay shirkadda oo nu ku helaya commission, waa barnaamij aad iyo aad aan soo dhaweynayno haddaan nahay All Agency. Sababtoo ah waxaa jirta agensiga wuxuu ku xili karayaa dadka customer fara badan ayuu shirkadda ku xili karaa, wuxuu u dhexeeyaa shirkadda la shaqeeya iyo dadweynaha. Haddii maanta qofka uu bixiyay sinakaaro aad u fara badan, laga yaabaa ragga agensiga way ka hor hayaan, nin walba waxa ku xiran 1,000 qofood, 500 qofood, ninka ugu yar 200 qofood, ninka ugu yar 100 ku xiran. Intaasoo sinakaar ninka uu bixiyey si fudud ayuu ugaarsiin karaa inuu macnaha sinakaarkaasi uu socodsiiyo kuna helo commission. Shirkada taas aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddii aan nahay All Agency. Marka adeeg walba oo shirkaddeena sharafta leh ay keenta, iyo shirkadaha ka mid ah Soomaaliya, waan soo dhaweynaynaa horumarkiina horumar wanaagsan. Marka akhyaarta kale oo meesha fadhiso, saxaafadda igu horeysa, madaxda shirkadda Samtel, marti sharafka kale, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Qodobada xoogaa iyo munaasabkeeda maleh, laakiin maadaama aan ku magacaabanahay All Agency, xoogaa inaan iska waxaan rabaa fadl kifaaya inaan iska gudo laygu magacaabay. Qofkana markuu kusoo wacdayna aad jiibta ayaa wanaagsan, intaan si ka fiican ayaan samayn lahayn insha allahu tacaala. Laakiin hawshu waa noo bilow haddaan nahay All Agency. Meel kastoo aad joogtiinna oo shirkadda ay ka shaqaysana waan ka shaqayn doonaa, iyo wixii maslaxada guud ee ku jirtanta. Maamulaha marketingka wuxuu ka dhawaajiyey inaan barnaamijyaad badan shirkadda ay keentay, oo mid daily ah iyo mid caadi ah,
kana shaqeystaan ajasiyal badan iyo dad badan oo danley ah shirkada danley inay soo dhaweysto ganacsiga kor u qaada waa hormar guud oo la dhigi kara maxayheeto waa hormar hadda noo bilaawday insha Allah socon doono marka hadii aan ka hadlo barnaamijkaas oo ii dahabka isloodka iyo kobciya magaca waxa galay sidoo sheegay maamulaha wax walba kobcinaya oo anaga ganacsigeena horgeynaya insha Allah taala waxaan diyaar u nahay inaan iska dala shaqeyno si dhow iyo si dheerba marka hadii aan ka hadlo aan intaas ku soo gabagabeeyay arrinkayga khudbada ma jecli xoogaay inaan ku fogaado maadaama laygu macaasuumay aan ehel u ahayn xoogaay waxaan isleeyahay marti sharafka iyo maamulaha guud aad baan u salaamayaa marka insha Allahu tacaala sidaas iyo si wada shaqeyn wacan shirkadana insha Allahu tacaala waxaan dareemi doonaa ninka agency-ga wuxuu awood u leeyahay boqolaal qof inuu hal mar ku xira daqiiqado maxay ahayd oo si guud ugu xira ganacsiga adeega marka la weydiiyo su'aal tusaale ahaan agency ahaan tusaale ahaan aniga waa la weydiinayaa waxaan leenayo shirkadaha waddanka ka shaqeeya simikaartay baan qaataa nadwoog ahaan iyo si internetkaas qofka u helo xawaare fiican agency-ga marka meesha danta ka arka ayuu leeyahay simikaarkan qaado oo ku isticmaal marka insha Allahu tacaala agency-ga anagoo la shaqeynayo shirkadaheena guud iyo haddii ahaan leh somtelba oo si dhow iyo si dheerba ula shaqeyn doono waxaan leenahay shirkadeena sharafta leh horumarkeeda waa soo dhaweyneynaa si walba ahaataba marka insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad iyo aad ayuu mahadsan yahay mudane aadan cabdi cumar uu ku hadlayeen magaca marti sharafta si gaar ayaan u salaamaynaa insha Allah dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee shirkadana waa wada bogaadinaynaa insha Allah sida wacan ay noogu soo xaadireen waxaan jecelnahay insha Allah kelimada ugu dambeysa inaan fursad u siiyo waaxda inoo soo kordhisay adeegadan kala gedisan mahad iyo jeerna isku hoosho in suuqa baahiyaha ka jira ay ajiibto gudoonkeena ugu sareeyo oo aan ku faano had iyo jeer madaxa waaxda ganacsiga shirkada isgaarsiinta Somtel Soomaaliya mudane Cabdullaahi Cali Cumar Cali Aamir ila soo dhaweeyaan leeyahay insha Allah mudane gudoomiye soo dhaweey insha Allah gudoomiye Aamir isagaa noo soo xiri doona insha Allah بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مدحضة سراء شركة دابشيل جروب معمول كسراء سومتيل هي ضمان هور وذي نضع شركة قيبة كالدوين مرت الشرف تكلاء اللي قاعد زومي ورصحافة كان بعض الصحافة قيبة كالدوين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنتي فرحت اي نوتا هاي ما انت انتانو اني ملت جوغان bandhigan aan ku soo bandhigayno adeegyada cusub ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ay u soo kordhisay bulshada qaybaheeda kala duwan runtii farxad ayaa noo tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah marba marka ka dambeeyo inaan sidaan oo kale kugu yeerno oo aan adeegyo cusub u soo bandhigno bulshada runtii waa aad ayaa looga hadlay adeegyadan hadda qaaska ah ee maanta shirkaddu ay soo kordhisay oo labada ah tafaasiil fiican ayaa waxa ka bixiyay madaxa waaxda suuqgeynta iyo injineerkii waqti badan geliyay in barnaamijkan uu hirgalo injineer Xasan Rashiid wax badan kuma noqonayo kaliya muhiimadda waxay tahay in shirkaddu mar walba ay xoogga saarayso laba dhinac labadaas dhinacna inay yihiin qolada iibisa ganacsatada iibisa adeegyada shirkadda inay shirkadda faa'iido ka helaan iyo macaamiisha adeega isticmaalaysa inay iyaduna ay hesho adeeg qiimo jaban tayadiisuna aad u wanaagsan tahay waa sida hadda maanta aad arkaysaan adeega Murad Plus oo dabcan ku wajahan bulshada qaybaheeda kala duwan haday ahaan lahayd ardaydii lacagta yar ay haystaan inay ku heli karaan adeeg tayo leh quality-giisuna fiican yahay iyo qaybaha kale bulshada ku wada jeebka weyn oo heli kara iyaguna ama u baahan isticmaal internet dheeriya lacagtoodana ay ku heli karaan GB u qalma speedkooduna fiican yahay iyo adeegan aan hadda xamar ka jirin oo hadda Soomaaliya aan ka jirin oo ah midnight-ka adeegan uu talagalno ah in habeenkii saqda dhexe macaamiisha u baahan inay ka faa'iideystaan shaqooyinkii ay qabsan lahaayeen internetka u baahnaayeen hadday wax weyn soo dhanoor galeenayaan inay heli karaan adeeg isagana qiimihiisuna jaban yahay quality-giisuna uu sareeyo speed fiican leh marka waxaan isleeyahay shirkaddu mar walba labadaas dhinac ayay fiirinaysay kobciye iyo adeega Murad Plus waxaan rabaa inaan bacda ma ay tahay xiritaankii hawshan maanta la isugu yimid war saxaafadeedka inaan
idu kugu bishaareeyo in shirkadu ay soo kordhin doonto mar dhow adeegyo cusub oo ay ugu horeeyaan adeega 5G. maanta waxaan maraynaa 4G LTE Plus. waa shirkadu ugu horeysa oo keenta dalka. waxaan rajaynayaa insha Allah inay iyagana noqono shirkadu ugu horeysa ee keenta adeegan 5G ga. dhinaca kale, shirkadu waxay gacanta ku haysaa fiber optic internet speed kiisu sareeyo. maanta waxaa la ku tartamaa waxay tahay xawaaraha internetka dalka. hal shirkad ayaa ka jirta, shirkadda labaad oo hadda hawsheedu gabagaba ay tahay waxaa gacanta ku haya shirkadda isgaarsiinta Somtel. shirka waxaa la yiraahdaa Deer mashruuc la yiraahdo oo dalku bacdama oo tiknoolojiyadiisu marba marka dambeysa ay sii hormarayso ay u baahanayaan mar walba internet xawaarihiisu sareeyo. adeeggaas oo ah adeeg ay uga haqabeeli doonaan baahiyahooda oo internet speedkiisu sareeyo, qiimihiisuna uu jaban yahay, inay shirkadu gacanta ay ku hayso, hawshiisuna gabagaba ay tahay insha Allah mar dhowna ay noqon doonto shirkadda Somtel inay noqoto shirkadii ugu horreysa adeeggaas iyadana keenta. mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahadcelinaynaa kasoo qabgalka bandhigan lagu soo bandhigayo adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel. runtii haddii ay daahitaan wax nagu yimaadeen waa idinkaga cudur daaranaynaa. waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar walba sidaan oo kale aad kugu soo bandhignaa adeegyo cusub. hawsheen waxay noqon doontaa insha Allah inaad waxaa nala jooga ganacsato aadan uu hadlaya hadday oo adeegan macaamiisha iibisa iyaga insha Allah dib ayaan isugu hareynaa. wixii su-aalo iyo ahna insha Allah saxaafadda waa u furantaa insha Allah iyadana barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo xiranaynaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 2019-ka shirkadda isgaarsiinta Somtel waxa ay soo bandhigtay adeegyo cusub oo aan isleynahay runtii adeegyadaas waxay wax badan ka tari doonaan bulshada baahiyaha ay u qabaan dhanka isgaarsiinta. labada adeeg waxay kala yihiin adeega loo yaqaano Murad Plus oo ah xirmooyin ka kooban ilaa 12 xirmo oo ah maalinle, todobaadle iyo bille, iyo adeeg kaloo dheerisi ah, xirmo kaloo dheeri ah oo ka mid ah oo xilliga saqda dhex loogu talagalay in ay dadka isticmaalaan. waxaa kaloo aan soo kordhinay adeega loo yaqaano Kobciye oo aan ugu talagalnay dadka ganacsatada ee ka ganacsada adeegyada shirkadda isgaarsiinta, gaar ahaan shirkadda isgaarsiinta Somtel, in ay faa'iido ku hesho laba dhinaca. qaybta koowaad macnaha waxay noqonaysaa faa'iidada ay ka helayaan markuu qofka iibsadaba si automatic wuxuu helaa commission boqolkiiba 16 oo si horudhac ah uu helayo. qofka haddii uu abuuro macmiilna waxaan siinaynaa hadba wixii ay ku shubtaan macaamiishu abuuray inaan commission aan ka siino oo dib aan ugu celinno revenue ragga ganacsada ay ka ganacsanaya adeegyadaas. labadaas adeega ugu muhiimsan oo maanta munaasabadan u qabannay in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogeysiino in adeegyada shirkadda ay soo kordhisay, mar walbana shirkadda u taagan tahay inay soo kordhiso adeegyo cusub oo mar walba ka jawaabaya baahida dadka ay qabaan. mar walba waxaan xukumo baahida dadka, cabashadoodaan dhageysanaa, kadibna waxaan ka jawaabnaa cabashadooda, adeega qanci lahaana u soo kordhinaa. aad u mahadsantahay. wuxuu kordhinaa qof walba macnaha wuxuu leeyahay awood uu wax ku iibsan karo shirkadda. qofku markuu wax ka iibsanayo waxaa laga yaabaa badeecada markuu qaadanayo qofku inuu lacagta u haysto ay tahay lacag aad u yar. lacagtaas aad ku yar markuu qofka uu $25 oo kale qofka markii uu iibsado si automatic wuxuu helaa commissionkii 16 ahaa uu helaa. taas marka waxay kordhinaysaa qofka ganacsiga yaryar ah inuu si easy lacag ku samayn karo. $25 waxaa dhigi karnaa waa lacagta u yar. sidoo kale macaamiishu u abuuray naftirkeeda, macaamiishu abuuray waxaa laga yaabaa bishan qofka inuu abuuray macaamiil gaaraysa 100, bisha ku xigta 100, bisha ku xigta 200, bisha kale 300. macaamiishaas oo dhan waxay ay ku shubtaan oo isticmaalaan wuxuu ka heli doonaa 3%. taas marka waxay keenaysaa qofka ganacsada ah ganacsigiisa inuu kobco. ma aha kaliya kuma eka wuxuu iibsaday, waxaa dheeri u ah dadkii uu abuuray xataa waxay isticmaaleen in lacag uu ka samayn karo ama dhaqaale uu ka samayn karo. taas marka waxay keenaysaa kobaca dhanka dhaqaalaha ganacsada yar iyo kuwa waaweyn intaba. waxaa farqi u dhexeeyo daatada qofku uu heli karo iyo lacagta uu ku iibsanayo. macnaha farqi u dhexeeyo waa kaas. tusaale ahaan midka maalinlaha ah waxaa ku jiro $5 iyo $1. sida aad ka aragtaan baakeejada soo bandhigna waxaa ugu talgalnay ardayda oo aan isdhihi karno maalinkii qofku $5 markuu ama $1 helo inuu heli karo baahi kaafin karto internet.
sida caadiga normalka adeegyada kale shirkadda hore u lahayd qofka hal doormo ku iibsado wuxuu heli jiray hal GB ama hal dhibic hal GB ugu badnaan uu heli jiray qofka laakiin adeeggan wuxuu helaa maalinkaas laba dhibic saddex GB uu heli karaa qofka waxaana u raacsanoo intaas dheeri u sii ah daqiiqada hadal ah markaa fiiriso dhanka toddobaadlaha uu ka badan yahay toddobaadlaha markaa fiiriso aad uga badan yahay tusaale ahaan qofku markuu laba dollar uu iibsado oo kale laba doormo ku iibsado wuxuu helaa lacag ka badan lacagta caadiga normalka ahayd taas marka waxay keenaysaa waxay ku kala duwan yihiin muddada la isticmaalayo iyo maalintii qofka inta uu helaayo farqiga u dhexeeya waa intaas